وحامانت مجالة بايدا وحرونتك ملقارك ومامولك كوفور قلبية صوماليا لغسو حري كلافدي افراد اي برلمانك دولة قبلاتك كوفور قلبية صوماليا وحان صوح حري مدحوينها دولة قبلاتك كوفور قلبية مدن شريف حسن شيق هذا كلهم كبرلمانك ايامانت صوح حريستي كخر وحالوغ دوديي ارهم الله حريرة دستورك دولة قبلاتك كوفور قلبية صوماليا قارهان قضبك افرتن ايوشانات qaybtii sokowaad kaas oo ku xusanayd in madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed ay soo doortaan erego balse hadda loo bedelay in ay doortaan golaha shacabka dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya dood iyo falanqeyn kadib libaanada baarlamaanka dowlad goboleedka koonfur galbeed waxay si gacantaaga ay ku ansixiyeen in ay soo doortaan libaanada baarlamaanka dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed kala fadhiga ayaa waxaa soo xadiray 113 xildhibaan waxaana si gacan taag ay ugu codeeyeen in sharciyagaasi oo doorashada madaxweynaha ay doortaan xildhibaanada ahaa 113 xildhibaan halka 3 xildhibaan ay diideen waxa ka aamusidana ma aysan jireen gudoomiyaha baarlamaanka koonfur galbeed Soomaaliya mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna May ayaa waxa uu ku dhawaaqay natiijada iyo sida loo ansixiyay qodobka 45 qaybtiisa koowaad ee dastuurka dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya ay hayd ana runtii qodob dastuur marka laga hadlayna sida dastuurkeenu ku qoran in laba meelood saddex meelood laba inay goob joog inay ahaadaan tiradii maanta joogtayna waa tiradii la rabay iyo in ka badan baa soo xadireen 113 xilibaana joogtay 113 ka xilibaan 110 xilibaan waxay codkoodii ay u codeeyeen oo haa ah in macna hawa qodobkaas 45 faqradiisa koowaad la bedelo laguna bedelo in doorashada madaxweynaha ay cod hal dheeri ah ku dooran doonaan xilibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka koonfur galbeed ee Soomaaliya baarlamaanka waaye doorashada soo socota waxa wax dooranaya halka saddex xilibaan marka ay ka soo horjeesteen saas darteed maadaama tiro aqlabiyad ah tiradii la rabay tiro ka badanba ay isku raaceen qodobkaas la bedelo wixii maanta ka dambeeyay qodobkaas dastuurka ah waa la bedelay waxaana lagu bedelay sida soo socota oo ah qodobka 45-aad ee dastuurka dowlad goboleedka koonfur galbeed ee Soomaaliya faqradiisii koowaad ee ay hore u dhigaayay in madaxweynaha ay cod hal dheere ku soo doortaan ergo iyo odayaasha dhaqanka waa la bedelay waxaana lagu bedelay wixii ka bilaawda maanta oo taariikhdu ay tahay 19 February fadhigii uu yeeshay baarlamaanka codayn kadib waxaa loo bedelay qodobkaas in madaxweynaha ay cod hal dheeri ah ku soo dooran doonaan xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleed koonfur galbeed Soomaaliya madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa waxa uu sheegay in uu ku farxsan yahay in baarlamaanka koonfur galbeed maanta xeerka ay taagan yihiin una rajaynayo in fasaxkoodii ay ku soo dhameystaan guul iyo nabad isla markaasna si nabad ah ay ku soo laabtaan shaqeeyeen oo nabadgelyo ilaahay nabadgelyo ziyadi nabadlaantay walu wala kormajaran tan kaleedo baarlamaanka idan ka mahmagaana waqtiga dheer ayay ku sa shaqeeyay iyo duruufo uu saak shaqeeyay iyo xaalad uu ka jiray aan way rajeeyay baarlamaanka dadkan ee dalkan sababii dadkan dawladnimo iyo horumar dheer siiyay uu sanagada taas aan rajeeyay bidan leel kariim wal kasta la bilaawno waqti soo dhawaato isku leeyin laakiin baarlamaanku meel soo raaco bilaawi iyo meel soo toogan roogan ba nasiib wanaag wal yahay wal eedeedan feelmo wayna rajeeyayna in sidii isku feelnaagta runtii maamulkan ama maamulka dowlad goboleedkan xaaladii laga aasaas iyo xaaladii runtii geekisa loognay baarlamaanka koonfur galbeed Soomaaliya ayaa sanadkan gudihiisa waxa ay ansixiyeen dhowr hindise sharciyeed waxayna ay ahaayeen kuwa si joogto ah u shaqeynayay baarlamaanka koonfur galbeed Soomaaliya Xasan Cali Daawud Xasan Shalare Star TV Baydhabo